Imaaraadka wuxuu gacan saar la sameynayaa maamulka Israa'iil si ay wada jir ugu carqaladeeyaan dadaalada dib u heshiisiinta dalalka Khaliijka. Waxay qalqal gelinayaan xiriirka Qatar iyo Sacuudiga ee soo hagaagaya. Waxaa kale oo sii xoojinayaan khilaafka kala dhexeeya Bahrain. Waxaa sidaas ku warramay wargeyska Al-Qudus Al-Carabi, isaga oo soo xiganaya xog laga helay dokumentiyo iyo warbixinno qarsoodi ah. Waxa uu wargeysku daaha ka qaaday dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil ay isku dubaridayaan si loo weeqo shirkii uu dib u heshiisiinta ee Sacuudiga uu martigeliyey ee Al-Ula horaantii sanadkii hore. Shabakadda Imaaraatis Leaks oo iyadu isku tilmaantay inay tahay madal warbaahineed oo ku garowday faafinta fadeexadaha Imaaraadka iyo dembiyada ay gashay ayaa lagu daabacay warbixin lagu sheegay inay tahay unug sir aha oo ay Imaaraadka iyo Israa'iil si wada jir ah u sameeyeen si ay u wiiqaan dadaalada dib u heshiisiineed ee dalalka Khaliijka. Cutubkan ayaa sidoo kale loogu talagalay inuu khilaafka ka dhex abuuro dalalka Khaliijka sida ay ku heshiiyeen la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka iyo saraakiisha sare ee ammaanka Israa'iil. Waxaa la sheegay inay jirto rabitaan guud oo ah in la farageliyo arrimaha Khaliijka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay rumaysan yihiin in isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo Qatar ay dhaawacayso danahooda, isla markaana dib u dhac ku keenayso xiriirka caadiyeysan ee Riyaad kala dhexeeya. Sidaa awgeedna looga baahan yahay in la abuuro khilaafka Dooxa iyo Riyaad. Qorshaha la isku afgartay ayaa sida ay sheegayaan warar hoose waxaa ka mid ahaa olole warbaahineed oo lagu qancinayo ra'yiga dadweynaha ee ka dhankaha Qatar iyo in Sacuudiga lagu canbaareeyo go'aankiisa Dooxa. Baraha bulshada ayaana loo isticmaalayaa si loogu adeegsado ujeeddadaasi. Qoraalladii u dambeeyey ee lagu soo daabacay kontooyinka baraha bulshada ee Israa'iil iyo Imaaraadka, tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa codad duuban oo la jarjaray oo ku salaysan dhacdooyin hore iyo hadalla looga dan lahaa in dib loogu soo noleeyo khilaafka Sacuudiga iyo Qatar.